iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhalinyaradii jaraahiirta ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee dadka deegaanadaasi ay kaga soo horjeedeen joogitaanka jamhadda SNM. Waxa ay qayb ka ahaayeen safarkii ismada deegaanada Sool sanad yacayn ay waxayna ay ka yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ay ugu maqnaayeen xaalado caafimaad. Ku soo dhowow waan fiicanahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Magacaygu waa Xamse. Raggii ku dhaawacmay baan ahaa, madfac bay igu dhufteen. Yaa haddeerna markaa haddeerna waxaan u sheegaynaa nimanka argagixisada ee sidaa madaafiicda carruurteena iyo dadkeena ula dhacay aanana ka mid ahay ee kuwa kalena ka mid yihiin oo xamar yaalleen, waan u soo soconaa. Jawaabtooda degdegaana way helayaan, isimadiina wayna la socdeen. Haddeeran si nabadgelya ugu soo degnay barxadda Garowe. insha allah waan usoo soconaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan salaamayaa dhammaanba si wacan noogu soo dhaweysay airportka Garoowe, hooyooyinka, reer Khaatumo, gobollada SSC, haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Sool, annako ka nimi caasimadda dalka Soomaaliya ee Xamar. maanta waxaan ku faraxsanahay sida naloo soo dhaweeyey annako ka mid a jamaahiirtii gobolka ku maqnaa 4 bilood. farxad bay noo tahay maanta inaanu dadkeeni iyo aan dib ugu soo laabanno. aad iyo aad ba u mahadsan yihiin dadkeenu. waxaan u sheegayaa jamcadda SNM-na gooja cadde lagu jiri maayo, soo noqonay gooja cadde la joogi maayo, godadkana ku jiri maysaan insha allah. annagoo israacsan oo gacmaha ishaysanaa gobollada SSC, haddaanu nahay jamaahiirtii, waanu soo soconaa insha allah, gacmahana waa isqabsanaynaa. maasha allah, guul baan inoo ballan, guul guul iyo calanka yanaas oo ka babanaya ilaa xuduudda aanu leenahay gobollada Sool iyo Sanaag yacayn. insha allah guul, wixii dhintayna waxaanu leenahay allah ha u naxariisto. waa shahaado, shahiid bay ku dhinteen, inta dhiman doontana shahiid bay geli doontaa insha allah.